Wenn ich die Fuß hier ja noch erst zu bewahren, كال هلكاي واو يس هذا هلكاي هذا اي حق على ادك هي هلا حوي الى يمك يسكن بعد ما شاء الله نوكر نوكر وانا اوصل بابوته صار يا يا خاطر هاي تكنولوجيا وورال هاي واسلام هاي بقول لك علينا waxaan dahay waxaan leenahay cidii noo seen sigaal kaamil abaarahaan noo soo adeegtay oo biyaha nagu soo jeeday ilaahay ashar iyo xasanaad badan ha ka siiyo khayr badan allah siiyo ilaahay sadaqadooda midki jaariya ha ku dul allah wadago cindigooda allah ku dheereeyo ilaahay allah ku taahiro ilaahay qaadir ahay nabadgelyo iyo caafimaad ha ka siiyo waa biyaha waa muumanay ilaahay waxaan uga baryaynaa cidii noo soo adeegtay iyo cidii noo keentay ilaahay inuu wasiir xasanaad badan ka siiyo khayr badan ilaahay inuu siiyo walaalihi kira waxaan mahadcelinaynaa dhibaatadiina waa bisheeda la jooga niyadu way baahan tahay dadkuna waa u baahan yahay jiraal badana waa u jiraa dadka dadkana caalamkana waa laga og yahay ilaahay cidii noo soo adeegtay ashadi xasanaad badan ka siiyo walaalihi kira waan uga mahadcelinaynaa walaalaha muslimiinta oo aan warqaba waxaan ka codsanaynaa inay mar walba naga warhayaan wabillaahi tawfiiq Вы думаете?